kusoo dhawaada cashirkii 45-aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baranaynaa haddii aan soo baranay sida online-ka wax looga gato, haddii aan soo baranay sida online-ka wax looga raadsado. Fadlan iska ilaali dadka waxaada haybada dadka. Con artist waa dadka ku takhasusay say dadka u dhici lahaayeen, kuwaas oo mar walba abuura xeelado cusub ee lagu dhaco dadka aan waxba ogeyn, lagana dhaco kumanaan kun oo dollar. Say u badan yihiin badanaa scam dadka sameeyaa, waxay ku bilaabaan inay ku soo diraan emailo kuwaas oo ku balan qaadaya adoo shaqo qaban in wax badan ahesho. Waxyaabaha ugu badan ee lagu arko emailadan inay ku diinayaan lacag inay ku soo dirayaan, lacag inay xawaalad ahaan kugu soo dirayaan ama bangigaaga ay kugu soo shubayaan, markaasna ay ku leeyihiin waxaadna siidaa account-kaaga magaciisa ama lambarkiisa. Scammer-ka qofka ahi waxa uu rabaa inuu lacagta bangigaaga ku jirto dhan la baxo. Marka haddaad tahay qof aan caqli lahayn oo haddiiba meeshii la rabo loo jiijiidi karo, waxaa lagu samayn karaa dhaawac weyn oo ku saabsan dhanka dhaqaalahaaga. Marka qofna hasiin macluumaad adiga kugu saabsan haddaad aragto email lagu soo diray. Scams are not spam, waxyaabo loogu talagalay in lagugu dhaco oo la soo habeeyey oo sida email la soo qoro ah intaasoo milyanaad ku guuleysatay, meeshaas aad imaanaysaa, xafladdaas aad tagay, gurigaas aad heshay, baabuurkaas aad, waxaas la yiraahdaa scam. Yacni waxa waaye waa si xeeladaysan oo loogu talagalay qofka in laga gado sheeko lagu dhaco. Spamkuna waa email iska daba socda oo xayeysiin u badan. Marka badanaa emailadaas xayeysiinta ahi qof magaciisna ma wataan, meelay ka yimaadeenna lama yaqaan. Email serveriskuna badanaa spamka waa ay kansalaan oo maba soo gudbiyaanba, waxay geeyaan meel la dhaho junk mail. Marka scamku laakiin waa email u eg inuu yahay qof daacada inuu ka yimid ama meel adiga dan ku ah inuu ka yimid oo kale ayuu kuula dhaqmaa. Kuma kalsoonaa kartid email program filterkaad isticmaasho, maxaa yeelay ma istaaji karo scam emailiska. Spam filterku waa xayeysiinta badan oo emailada la isku soo diro wax la iskaga difaaco. Scamka marka ma istaaji karo emailada, maxaa yeelay emailada scamka ihi waa emailo loo soo sameeyey si ay uga gudbaan spam filterka. Spam iyo scams waa laba shay oo kala duwan, labadoodana uma baahnid, midna xayeysiintii oo ka batay, midna inuu ku dhaca loogu talagala. Inkastaysan spam filterku tooji karin scamka, maseejo badan ayaa kuu soo galaya inboxkaaga. Inbox waxaa la yiraahdaa meesha muhiimka ah ee emailada lagu soo diro ay ku soo dhacaan, ayagoo iska dhigaya dhambaal saxa oo adiga kugu socda. Marka si aad u ogaato online scammeriska say u badan yihiin dadka faroodka sameeyaahay, waxa ay kuu soo dirayaan email aada garanayn meel uu ka yimid, waxaadna arkaysaa waxyaabaha ku qoran emailkaasu inay leeyihiin waxyaabo macquul aan ahaynba inay dhacaan. Marka emailo aan kula tashan ayaa kuu soo dhacaya ayagoo ku dhahaya waxaad noqonaysaa qof hodanti ah oo qani ah, busaaradana waa ka baxe. Scam emailiskaad aragto deliide, naftaadana bar in aad scam emailiska haddiiba hal ilbiriqsi inaad ku ogaato scam email inuu yahay emailkaanu, adoo fiirinaya ballanqaad badan iyo macluumaadkaaga noo soo dir iyo. Marka iska ilaali scam emailiska. Waxaad ku ogaanaysaa say u badan yihiin dhambaalada lagu soo dirayo ama emailada lagu soo dirayo scamiska. Haddaad u fiirsato emailadaasu wax adiga magacaaga kuma qorna, meel allaalay meel uu uga qoran yahay emailka quruxda badanna maba jiro magacaagu. Haddaad u fiirsatona qofkaanu qof ku yaqaana ma ahan, waxa uu kuu soo diray message uusan kaala tashan, wuxuuna rabaa inuu ku siiyo lacag badan ayuu kaa ballanqaada inuu ku sii doono adoona wax shaqa qaban ama wax yar inaad qabato. Wuxuu ku leeyahay oo kale $10 haddaad baxsato $2,000 aad heli, waa been, wuxuu rabaa $10 inuu kaa dhaco. Wuxuuna ku weydiiyaha oo kale emailkaasu inaad soo dirto bank account numberkaaga, credit card numberkaaga, iyo wixii kaleo ku saabsan adiga sida magacaaga iyo addresskaaga, si uu inta bankigaagii ula tago oo yiraahdo waa anigii ee lacagta soo bixi. Ama waxay ku weydiin karaan lacag yar inaad bixiso oo $2 si lacagtan tirada badan lagugu soo diro. Marka lacag been waaye, lacag tira badan ma hayaane, hunguri inta ku qaado yaana lacagtaas yartaahood lagu leeyahay soo dir, ha bixin. Marka sidee la iskaga ilaaliyaa oo looga hortagaa? Haddaad rabto inaad ka hortagto marka online fraudka, waxaad u baahan tahay inaad emailada scamka inaad ogaato horta. Badanaa waxaa isku daydaa inaad naftaada barto noocyada ay u qaybsamaan online scamiska. Emailadu badanaa waxay imaanayaan inboxkaaga haddiiba tirtir, taas horta isbar. Wax walbo emaila oo lagaala tashan oo ku dhahaya waxaad helaysaa oo ka yimid dadaada aqoona, badanaa iska tirtir. Ha noqon qof ay qaaday dhuuninimo. Waxyaaba waxaa jira
alla yaabayso markaad akhrido message-ka sida loo soo qoray waxaa soo qoray dad yaqaana cilmiga la yiraahdo psychology-ga ee yaqaana dadku inay yihiin dad ay ka badatay hunguri oo waxay kuu sheegayaan baahida ku hayday busaaradda ku saaran inta ogaadaan ayay qof walba inay baahiyade ogyihiin ee waxay kuu soo dirayaan fariin waxay kuu soo dirayaan aa isleedahay tanu waa middii aa ku noqo lahayd hodanti marka waxa la yidhaahdo haddiiba hodanti noqo ma jiraan ee iska ilaali inaad bixiso macluumaad adiga kugu saabsan emailkaas dhibaato maahan inay kaa soo gaartay wax dheefa kuguma jiraan ee haddiiba iska tirtir.